شرعي مانتا يشين قلها وسيرادة سومالي لانو قدو مني مدحوين موسى بيحي عبدي ايا لغو فرانقيا حالة دالكا غارها ناري مها دوري شوينكا امنيقا ايا قدو بكالي سيدا لغو شاقة ورقرالو اي بايسي مدحتويدة سومالي لان او لغو سوكوبي وحيابي شركاسي لغو فرانقيا وكا كوبنا لح قدو ايا وغو هرين وحا لغو حسين قدقا ديوان قلين تاوراد سياسة دو iyaga raaciye xeerarka dalka uu dejisan ay dhameystiran marxaladda koobaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda taas oo ay ka soo gudbeen 15 urur siyaasadeed oo la siiyay ogolaanshaha ku meel gaarka ay ku hawlgelayaan sida uu sharcigu dhigayo saddexda xisbi qaran ee hadda jira ma galayaan marxaladda koobaad ee ka soo gudbeen 15 urur siyaasadeed waxa sa xisbiyadu ay ka qayb gali doonaan tartanka doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku soo baxayaan saddexda xisbi qaran ee la siin doona shahaadada xisbinimo taas oo ay kaga qayb gali doonaan tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliland waa sida lagu yiri warka qoraalka ay baahisay madaxtooyada Soomaaliland war saxaafadeedkana madaxtooyadu baahisay oo si socda ayaa lagu faahfaahiyay lixda qodob ee shirkan maanta laga soo saaray kuwaas oo dhignaa sidan waxaa loo raaciyay arrimaha doorashooyinka xisbiyada ururada xeerarka dalka ay ka mid yihiin dastuurka xeerka guud ee doorashooyinka xeer nambar 192020 xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka xeer nambar 412020 iyo qaraarkii maxkamadda sare ee dastuurigii ay soo saartay xukuumadda Soomaaliland iyadoo fulinaysa xeer nambar 412020 qodobkiisa 6aad oo dhigaya in 10 sanaba hal mar loo tartamo saddexda xisbi qaran ee dalku yeelanayo waxay dhameystirtay tallaabooyinkii sharci ee xukuumadda kaga aadana hawlahaasi xukuumadda waxaa ka go'an in lagu soo dhameystiro hawlaha diiwaangelinta kala saarista iyo doorashada xisbiyada amaba urur siyaasadeedyada waqtiga sharcigu cayimay iyadoo hawlahaasna uu sharcigu xil saaray guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo guddiga doorashooyinka qaranka cid kastoo cabasho ka qabta hirgelinta xeerarka doorashooyinka waxay dacwadu gudbin karaan hay'adaha garsoorka ee xil saaran hase yeeshee cidna xaq uma laha inay si curfi ah oo ka baxsan sharciga ku raadiso sida ay rabto ilaalinta amniga qaranka fulinta xeerarka iyo ka hortagga rabshaduhu waxay ka mid yihiin waajibaadka xukuumaddu xil saaran tahay gabagabadii waxaa lagu yiri war saxaafadeedkaasi golaha wasiiradu waxa uu ku bogaadinayaa ciidamada amniga ilaalinta nabadgelyada dalka ee heeganka u yihiin gobol kasta iyo goor kasta waxaana uu goluhu si adag uga digayaa cid kasta oo waxyeelo u geysata ama kala hortimaada ciidamada ilaalinaya nabadgelyada falalid ku ah xilgudashadooda qodobadan ka soo baxay shirka golaha wasiirada oo ah shirka 98aad ee yeeshaan golaha wasiirada ayaa ku soo beegmaya xilli uu weli dalka ka taagan yahay khilaaf culus oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka kaasoo salka ku haya sida loo soo kala horeysinayo doorashada madaxtooyada iyo tartanka tooska ee ururada siyaasadda iyadoo khilaafkaasina sababay inay dalka ka dhacaan mudaharaadyo ay dad ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen halka sidoo kalena arrintan ay ku soo beegmayso waqti ay guddi ganacsata ay ku hawlan tahay sidii loo isugu soo dhaweyn lahaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka isla markaana khilaafkan taagan loogu dhameyn lahaa wada hadal miiska dushiisa Ismaaciil Cabdi Xasan Saab TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.